السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلهان تيم باخيارته هذا نقد داون إيساي وامنتي أنو قبرتين وربحين جسوا قاري دجانا ده سماري الدكتور عالم كينتي سكلي وركنوا وحودي كيمان يا حروت التلفزيون كيستار وكل ياهي مقالة هرجيسة وعن دلش عدسين دونا هدير ربين مو أنا جو حمسة كام حسين حمسة واع قدر بضاد وركي جاكودا وان دون تانا داودي الوحة كم دا gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi ciro ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka ceelafweyn ee gobolka sanaag xukuumadda somaliland waxay ka hadashay xaaladda ka soo cusboonaatay ee deegaankaasi ceelafweyn gudoomiyaha guddida wanaag furista ee gobolka sanaag ayaa ka hadlay shaqada uu qabto xafiiskoodu kulan isbarasho ayaa loo qabtay taliska ciidamada 12-aad ee dalka Soomaaliya akhyaarta awada naga daawanaysa qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxa ka mid ah xuutiinta dalka Yemen ayaa weerartay garoon ku yaala boqortooyada waddanka Saudi Arabia kuwaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida dugto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagalin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa